وي ما هاد بانو علي ما داشنان شوغو ما هاد بانو علي ما لتا ونكسن ما هاد بانو علي قرات كاميغن ما هاد بانو علي شعب كسام احدي ما هاد بانو علي مقع قرب شوكته ما هاد بانو علي ما ضحى لي رضا ما هاد بانو علي عقاشة مديسن ما هاد بانو علي ما يدبو هوني ما هاد بانو waxaa magaalada buuho lamaantii weyn lagu soo rogay garad Cabdullaahi Axmed Cabdi Ducaalo garadkan ayaa wuxuu ka soo kicitay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya garadka ayaa wuxuu soo maray magaalooyinka dowlad magaalooyinkan ayaa dhamaan garadka lagu soo rogay ugu dambeyntii garadka ayaa wuxuu soo galay magaalada buuho soo dhaweynta garad Cabdullaahi Axmed Cabdi Ducaalo ayaa waxa ka qaybqaatay dhamaan bulshada qaybeeda kala duwan oo rin odayaal culimo uqaal iyo bahda dhalinyarada haween ugu dambeyntii ayaa waxa la sugiyay koronka studio xabada ee magaalada buuho garadka ayaa halka wuxuu uga mahadceliyay dhamaan bulshada inta qaybada kala duwan ay soo dhaweysay to bishu tahay 13kii bishii 12aad waxaan maanta ku soo dhaweynay magaalada buuhoodle ee gobolka cayn garaadka beelweynta aadan axmed garaad cabdullaahi axmed cabdi waxaan u leenahay garaad ku soo dhawow deegaankaaga aad ku dhalatay ee lagu doortay inaad u noqoto hoggaanka taasoo lagu caleema saari doono 12ka bishan 12aad aynu ku jirno garaad waxaan u leenahay soo dhawow baan ku leenahay kugu maalay baan u leenahay garanu halkan maanta ku iyo dhulbaanto oo dhan waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa garaad Cabdullaahi Axmed Cabdi oo horey aanu u shaacinay 12ka bisha 12aadna haddii ahaydmo aanu ku caano shubi doono garaad kugu maalay garaadkay waxa leeyahay garaad soo dhawow waa dalkaagii waa dadkaagii waa dantaadii waa diintaadii waxaan ku leeyahay garaadkii lagu nasto ee lagu nagaado noqo garaadkii nahanta ee noo hagaaga noqo garaadkii lagu hirto ee lagu hiloobo noqo garaadkii lagu dago ee loo duceeyo noqo diinta sharafkeeda iyo daacadnimada eeg dantaad noo hayso weliga hanaga dayicino aga jiid islahayno u doono sharaf weyn baan waxaa la malulayna waxaan ilaahay idin ka baryayaa inaad idin karo ilaahay waxaad ku farxadaan waxaan naga farxasiyaa ilaahay idin karo inuu siiyo amiin dhammaantiin amiin garad duco magaalada waa u diin ducaynayaa reer sar weynow waxaan ilaahay idin ka baryayaa wax wanaag aydaan hore u arag ilaahay inaad siiyo sar weynow iyo dhulka kala oo dhan ilaahay waxaan ka baryayaa inaad farxad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo xasilloonaan aynu ku wada noolaano qof kastoo halkan jooga waxaan ilaahay uga baryayaa in ilaahay muraadkiisa qumiyo yaad baan idinka mahadcelinayaa isi soo bixinan soo dhaweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ee aanan hore aanan weliga laygu soo dhaweynba aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa aad iyo aad dhammaantiin wiil yar iyo gabadh iyo hooyo iyo aabo iyo nin waxgarada iyo cuqaal iyo maxaa ku yidhaahdaaye nin garbood kale iyo qof kasta oo dee ka qayb qaatay oo bulshada ka mid ah hadday tahay ciidamada maxaa ku yidhaahdaaye aqoonyahanka cid kasta aan ku soo koobay cid kasta oo aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa aad iyo aad in badan baa taagnaydeen bannaan waxaa laga yaabaa inaad xataa aad shalay iyo durraad hawshan aad ku jirteen howlihii horena aan ogahayna ay idiin horeeyeen aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa aad iyo aad ilaahay waxaa ka baryayaa ilaahay inuu qof kasta oo ka qayb qaatay in ilaahay khayr ugu bedelo baan ilaahay uga baryayaa dhammaantiinna ilaahay waxaa ka baryayaa inuu ilaahay nabadgelyo iyo xasiloonaan wada siiyo buraadkana ilaahay wada qumiyo najee maxamuud salaad telefishinka caalamiga c b a magaalada buuhoodlo waw wasbiilkiisu fiican saaxiib wad keeshay sama maa sha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa